kulanti wacan saaxbayaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaalada guud ee dalka qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah shariif sheekh axmed oo si kulul uga hadlay ciidanka xasan sheekhah u adeegsaday dhalinyarada banaanbaxayaasha ah xiisada muqdisho oo kasii dartay mucaaradka oo ciidamo diyaarsaday iyo xogihii ugu dambeeyey kacdoonka socda ayaan saxbayaal warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan balse marka hore u diyaargarooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhamaystiran aynu ku horreyne sheekh shariif ayaa si kulul uga hadlay ciidanka xasan sheekh uu adeegsaday dhallinyarada banaanbaxa dhigayay taasoo ay ku micneeyeen halka uu ku biyo shuban doono maamulka madaxweyne xasan oo ah keligii tarisnimo siyaasadeed iyo in laxiro la jirdilo cid walba oo ka hortimaada muwaaqifta dowladda ama dhaleeceyn ujeedisa madaxweyne shariif sheekh axmed si kulul ayuu uga hadlay tacaddiga hallinyarada ay la kulmayaan iyo sida dowladdoodii ay awood ciidan u isticmaalayso halkaay ahayd in si farsamo arrintan loo xaliyo xisbiga himilo qaran ey u hogaamiyo madaxweyne shariif sheekh axmed ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay ciidamada qoryaha la ordaya ee dhibaateynaya dhallinyaradii soomaaliyeed ee dalkooda ku dhexshaqaysanayey maantan ay mar kale u muuqato qoraalka xisbiga waxaa lagu yidhi ugu horayn xisbiga himilo qaran wuxuu cambaareynayaa hab dhaqankii foosha xumaa ee lagula kacay dhalinyaradii cabashadooda kusoo gudbinaysay si nabadgelyo ah ay loogeystay dhaawaca burburin hantiyadeed iyo in laga xiraysto mootooyinkii ay ku shaqaysanayeen xisbiga himilo qaran wuxuu garab taagan yahay cabashada dhallinyarada iyo shacabka danyarta ah ee la hardamaya sidii ay miciishadooda kula soo bixi lahaayeen xisbigaa kama soo hor jeedo in dowladda canshuur qaado laakiin wuxuu kasoo hor jeedaa in danyarta la saaro canshuur aysan qaadi karin taas oo ka badan dhaqliga yar ee soo gala xisbigu wuxuu xusuusinayaa in madaxda qaranku ay ku yimaadeen hanaan doorasho waxay ku dhaarteen inay ilaalinayaan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u degsan xilkooduna u gudanayaan si daacad ah haddaba qodobka labaatan dastuurka kumeelgaarka farqadiisa koowaad wuxuu si cadda udmaanad qaadaya xorriyada kulanka banaanbaxa iyo cabashada iyadoona loo baahnayn fasax ama ogolaansho saa darteed xisbigu wuxuu usoo jeedinayaa dowladdu inay ilaaliso dastuurka oo ay dhegeysato dadka dhegahana aysan ka furaysan culayska soo wajahay danyarta ee keenay canshuuraha aan ku dhisnayn xigmadda iyo xiirinta duruufaha shacabka xisbigu wuxuu aaminsan yahay in canshuuraha aan cadaalada ku dhisnayn kana turjumaynin duruufaha dhabta ah ee danyarta ay ka dhalan karto qallaaso amni iyo deganaansho la-aan taasoo wakhtigan aan loo baahnayn ugu dambeyn waxaan dowladda kula talinaynaa haddii ay doonayso inay dakliga kordhiso inay wax ka qabato musuqa xadka dhaafay ee ka jira heedaha dowladda dhexdeeda inta ay saari lahayd shacabka culays aysan qaadi karin madaxweynihi horeee soomaaliya shariif sheekh axmed ayaa soo saaray qoraalkan uu si weyn ugu dhaleecaynayo dowladda madaxweyne xasan iyo inay ku kacday foaxisho waaweyn oo dadka awood ciidan loo isticmaalayo dhallinyaraduna maanta aysan ogolayn inay banaanbaxaan taasoo dowladda ay ku eedeeyeena in aysan aqbalaynin ciidan awood isticmaala loona baahan yahay in dareenka dhallinyarada soomaaliyeed eeay muujiyaan ayna banaan keenaan wax ay ka cabanayaan waxyaabaha dadka soo jiitay waxaa ka mid ahaa dhallinyaro si cad u garnaqsaday madaxweynahana u bandhigay dareenkooda cabashada iyo sidaay u doonayaan in wax looga qabto sidoo kale waxyaabaha dadka ka yaabiyay waxaa ka mid ahayd dhallinyaro soomaaliyeed oo qaarkood markii ay dowladda dhaliileen xarig loogu daray taasoo ku aadan in aysan suuragal ahayn in dowladda ay intan ka badan xarig iyo cagijugleyn ay kusii haysato dadka dhallinyarada caasimada ku dhaqan ee mudaharaadka dhigayay dhinaca kale ciidamada booliiska soomaaliya ayaa tacadi iyo isarsaal ku sameeyey wariyaal katirsan warbaahinta caasimada ka howlgasha waxaana dadka ay xireen kamid ah cabdulaahi cali maxamuud iyo camirman idris maxamed xasan oo katirsan warbaahinta danan t v taas oo sidoo kale ay ka qaateen qalabkoodii iyo wax walba ay ku shaqaysanayeen kadib markii ay tabinayeen banaanbax ka socday kilomiter for kaasi oo ay dhigayeen darowlada mootobajaajka waxaana ay ka qaateen qalabka ay ku shaqaysanayeen kaamirooyinka iyo codduubayaashii dhamaan sidoo kale waxay dileedeen muuqaaladii laga dubay ee dadka banaanbaxayay ee si weyna udiidanaa canshuraha logu kordhiyey sidoo kale dadka ay arintan ka hadlay waxaa ku jira siyaasiyiin dhowr ah taas oo mar kale u muuqato inay muujiyeen dareen ah in madaxweyne xasan keligii taliyo isku bedeli rabo marka loo fiiriyo in meelkasta awowd ceedan uu isticmaalayo xasan markiisii hore dheef iyo dhaqaale ayuu raadinay laakiin maanta wuxuu go-aansaday inuu gacmaha dhiig la galo waxa uu sidaasi uxasuuqayo waa wiilal ku hubaysan dood iyo garnaqsi oo keliya xasan islaa canshuurtii uu ka qaaday ayuu ku xasuuqayaa dhallaankii soomaaliyeed dadweynuhu waa in ay soo baxaan oo wiilashooda garab istaagaan ayuu yiri cali yare cali oo isaguo si cad u sheegay in dowladda madaxweyne xasan ay ku kacayaan dhibaatooyin iyo jiriimooyin culus dhallinyarada soomaaliyeed kuwa mootooyinka wada iyo xitaa kuwa mootooyinka wadin ayaa maanta qayb ka ahaa banaanbixii ee ugu weynaa ee ka dhacay magaalada muqdisho saacadba saacadda kasii dambeysay wuu sii xoogeysanayay banaanbuxu mana joogsan doono inta xasan ka laabanayo macaashka uu dulsaarta bijaadalyada sameeyey midda uu shalay qoray ee badeecadda lagu kordhiyey iyo aflagaadadii uu dhallinyarada soomaaliyeed u geystay ayuu yidhi gudoomiye caliyare oo isagu ee arintan si weyn uga hadlay sidoo kale wuxuu ka hadle caliyare hadal ka soo baxay guddoomiye yebo ee dhallinyarada ugu baaqay ine barabaxa joojiyaan haddii kale tallaabo laga qaadi doono caliyare wuxuu yidhi saaxiibkay walaalkae yebo waan kusoo lugooyeen kuwii kaa waaweynaa <imitra> ilaa <imitra> xamsihii xasan ayaa <imitra> hortaa laga soo dhex hadlay oo quustay dhallinyaradu way garanaysaa ninka ay ishayaan ee dhiigooda ka macaashaya adiga waxaa kula gudboon inaad xigmadii aabbaha allahaw naxariistay xaaji axmed diiriye aad dugsato oo aadan noqon sidii xusin ceediidkii janan ku dhalay oo kale oo aanay dadka kale labadiina tusaale noogu soo qaadan markaan la kaftamayno iyu yihi guddoomiya caliyare oo si cad arrintan uga hadlay sidoo kale shacabka soomaaliyeed ayuu uga mahad celiyey sida ay usoo baxeen una garab isaageen dhallinyarada soomaaliyeed ee sida weyn uga dhiidhiyey canshuuraha xaddhaafka ahee lagu soo rogay maanta ayaa tale kula gudboontahay uu sidoo kale yihi caliyare markii aan gacan ku dhiigla noqoto oo ay heyadaha xuquuqulinsaanka ribots ka qoraan xasan wuu ku tuuri doonaa adiguna mid shallaaye ayaad noqon doontaa jooji xabadaha shacabka u adeegsanayso iyo gacmaha dhiigga xinjiraha kula jirta yuu yihi caliyare oo ka hadlayay macalimahdii oo taliska booliiska qaybta gobolka banaadir hoggaamiya isagoo ugu baaqay digniin ah in ciidankiisa uusan ku amrin xabadaha inay u adeegsaan banaabaxayaasha mudaharaadkan ayaa la aaminsan yahay in ilaa beri uu socon doono inta ay kasoo baxayso xal la gudboon midka hadda ay wajahayaan dhallinyarada mootada ku shaqeysta saaxibeyaal wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaalada wadanka nabadgelyo